geeri ila afriireen dadka ku nool magaalooyinka huurshe iyo xiraale ayaa ka soo yeertay gobolka galgaduud kadib markii la dilay guree deeq xasan milishaad hubeysan ayaa wadada u galay marxuumka xilli uu ku socdaalayay qaybo ka tirsan gobolka galgaduud waxaana la sheegay in rasaas ay la dhaceen marxuumka oo si weyn looga garanayay magaalooyinka huurshe iyo xiraale waxaa la sheegay in dilkiisa uu salka ku haya aana qabil inkastoo aan si rasmi ilaa haatan loo ogin guree deeq xasan ayaa ahaa ku-xigeenkii madaxii dhulbixinta ee degmada caabudwaaq waxaana lagu dilay inta u dhexaysa deegaanka huulgujir iyo magaalada caabudwaaq ee galgaduud ka wada tirsan kooxdii ka dambeysay dilka marxuumka ayaa goobta isaga baxsatay mana jirta ilaa haatan cid loo soo qabtay falkaas tacsida marxuumka ayaa baraha bulshada isqabsatay waxa uuna ahaa nin si weyn inta badan ay u garanayeen dhallinyarada magaalooyinka huurshe iyo xiraale dilalka ku salaysan aanooyinka qabiilka ayaa maalmihii la soo dhaafay qaybo ka tirsan galgaduud ku soo badanayay waxaana lagu dilayay dad haldoor u ah bulshada aadna ugu dhex muuqday kuwaas oo wax badan u taray bulshada.